kulanka lagu soo xirayay kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya markii uu furmay ayaa maxamed sheekh ismaan jawaari gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa la gudoonsiyay bilad ka timid macadka Joseba Badre oo fadhigiisu yahay dalka Talyaaniga taasi oo loo soo wakiishay xildhibaan Dr. Ismaan Haaji Maxamuud Dufle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya intaasii kadib xildhibaanada baarlamaanka waxay gudagaleen kulan albaabada ay u xirnaayeen oo su'aalo lagu weydiinayay taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed gabagabada kulanka ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed sheekh ismaan jawaari oo sheeciyay in uu xiran yahay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana xildhibaanadu ay geli doonaan fasax muddo bil ah aadi aad baan ugu hambalyeynayaa laakiin waxaan idin sheegayaa gudoomku wuxuu sameeyay xildhibaan kasta inta boqolkiiba inta jeer uu ka shirka joogay intuu maqnaaday waa qoray ma moogi waxaa jira dhowr oo magaciisa kan ugu yaroo boqolkiiba iyo koo gaaray calaamadii gudoon ay ugu qoreen marka waa wada haynaa hadhowdin markii uu shirka dhamaada waa lasiiyaa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka sagaalaad waa xiriin maxamed muuse maxamed soomaali janal muqdisho